حياتي عمري وروحي فداكي انتي حبي وحناني don't give up on us. السلام عليكم اصحاي واني سلام شيتي حال دينك ورما ان وادي في انا الحمد لله وانا يوم ركله صلاه وقال عصب ايدين ودا اي واخ قلا عصب مفاهنتين ابايدين غابي غابي واتنا وسعدا برسيده اي ديره قدا سوق بكاره وسعدا ومركل قيب كي ذهب مفاهنتين ذهب انا سو يبسدا رام قرن سوودا حتى انا باي حتى انا باي اذا اديس مفاهنتين اي مرك وا سو بخني واخ سعنا بكارو بجاجينا جبي كسو دهني ويف ku xaqdeena bakaaran faantiin markii isoo dhabaada gabdha qaar waxay dhayn badan ko video oo dabka soo gelna waxay raba dabka video soo badi marka abaayada holan joogto ay jaabacdii ay ku salaamay ayda dahab rata u iiminay marka waxa jecelsay in la wadaagan faantiinta ku xasoo qadana la wadaago marka abaayadin waatana waxay taaganahay ku soo dhabaada sabrin chalawrari gaar ahaan waxay ku taala suuqa bakaaraha suuqa ugu weyn xamar gaar ahaan qaybka dablaha soo dhabaada كما فرن نيد سافيا دهب إذن قنعيو مع ميشيد وحايدن ديل هاي سود بادا وحايكو تالا بكارها سوق دهب لها كارهان نبر كاساشدك وغر ايان نغسو حرير دونتين سود بادا كما فرن نيد سافيا والله عايزين عادي وقفي على أمبانتين مركا مركي عبار أماشا كوشي كيسري عمبا أرك عمبا يبسدي dahab kiya la soo bixinaa dahab kiya wixii qurux ee wixii gram yar wixii gram ka soo baxday iyo waxa aad dooqanayso maaha kadib meesha waxaan aragnay ee bushalaato yar ayaan hal bushalaato qurux badan arkayno hadda bushalaatadana soo baxday gram yarna way aad u qurux badan tahay saacad la agtaan baantay waa bushalaato yar qurux leh kaaliska arag ee ku dhamaane heeda ku dhamaantay waxa way ee gramkeedu wuxuu ahaa 3 gram uu ahaay soomaayar waa yar yahay sadex garaan oo haa sadex garaan adana dahabka bishaan iyo qoomaran ay la soo wadaagay ayaan hor markaas u gadaa laakiin waxay ahayd kastoo eed laakiin hadda qaali waa in faantiid dahab koro oo kacay marmar waxa arkay garaankii oo laga dajiray mar aan gada jirad garaamkii qontina sadex door oo haajir laakiin hadda koro oo sii kacuwa waa u jidin bujuratada aad ugu duwo qurux samayn qurux leey waayay bujuratada kala way taala hada u baahantiin number koraad ugu soo qoray haashada kor habartay macana amisha dahabla iskale macnaha ka shaqaysato waa gabdha qaar waxay dhan baayo ee habartay numberkeedana si inaan xirnaadna gabdha maqana umaleena marka numberkeedu waa kor qaanin soo qoraa ee waa dahab kaartiinka qaatan faantiin marka hada waxa halkan ka soo doonay gatiin ii dhagay waxa u soo bax inaa gado 5 garaan dahab ah lacagti aad soo qoondeystay oo soo diyaarsaday waxa heesan 5 garaan oo dahab ah aw soo bax ma faantiin ana garaam inaa iska soo gado ma u soo bixin waxa u soo baxay 5 garaan dahab ah waa inuu noqdaa gatiin koro ii dhago 5 garaan inaa isku helaaro ma faantiin marka waan isku heli doonaa insha Allah sawjadeen ka timanka alle qalto soo waa wax fiican aan baxsada waay kuligood caleem waaweyn oo culays saayda 5 gram oo ka badan katin kaliisa 5 gram naqana marka dhagaagaliisa arabay 5 gram isku noqdaa marka habareen ma habartay macaan waxay soo bixisay ee geedkaana u jeedin caleem oo qurxoon yahay maxaa ma samaa bas ka qurxoon yahay laakiin waxa wal garankiisa saayid waaye ee waxa dhahay waxa maanta waxaan la soo wadaaga isku joog ee maxaa dhago faraati iyo katiin meeqo ka jooga xamar soo dhabaada oo qadhay waxa dhan waan niga daba geeyna xamar wax ka dahab raqiisa ma jirta umareena adduunka faante marka xawaaye hadda labada katiin aan kala doornowa waa fiic waay labadoodaba mid kala u qaadona baayo idin oo arka danta midka u qaado aan la dooq isoo xasaad waxa aad waxa dooqaq la isoo iib la ka shin garam daa oo baahanay katiin dhagay dhagaan oo qurxoon yahay hawasna caleen waay waxa dhahay soo bixi katiinkiisa faraantigiisa asxaabtiida labadaaga meeqa garam uu naqa karaa ee hada waxa la soo bixinaa katiinkiisa kan isku soo baxaan gudiya isku soo baxay laakiin isku ma taragalin laakiin isku soo baxayaan dhahay kadib waxa kala soo qaaday ee muxuu heeday ee faraantiga ka dhiman faraantiga la saara garaanka ee faraantiga ka saa faraantiga dagashaneysa waa ka faraantigiisa waa ka saa waa katiin koro dhago faraantigiisu aad u qurux badan waa caleemo waaye caleemo aan fahanteen kadib waa la saara garaanka wuxuu noqday 6 gram dhibic 3 riigo noqday fahanteen marka isku dhufo ee hadda garaankii muqdisho waxa la gadaa
ee waxa algada lixdan iyo saddex lixdan iyo afar oo maroomeelaas oo proba marka anaga waxa ku soo qaadanay garaanka dahab ku cusub waa laga hadlay midka oo celiska ma celiska wuxuu maro waa lixdan oo maro waa ee garaanka cusub wuxuu maro waa maxuu yidhi muhammad waa lixdan iyo saddex oo maro waa ma fahanteen marka waa kasa dhagii kan waxa ma ka helin kan ay qaaday dhada laakiin shan garaan isku noqdan shan garaan ee dhabi hal reeyay noqdeen laakiin ma ka helin I don't like it waxba saayid waaweyn yihiin abaay u xirtaa wixii guri ku joogtay hartaa gurjooga u baahan tahay marka rujooga u baahan tahay wixii ilmaha ka jiidan dhagaha ka jiidan katinka ka jiidan loo qaadaa ma hooyo marka gurjooga iskaga baahan tahay marka waxa waa kan waxa saayid u culus ay dhahay xawaaye ki waay tufaax iyo ma tufaax loo kacsana jir waasi dhagii kortis way taalaa soo hawa ka tin kala raali doona insha Allah ee gabdhaha qaar waxay raba bagaash ka miqaal aa laga siina wixii bagaash ay waxa laga siina qontanishan dollar marka dhagahaana ay ajeebiyay kan waxa way wuxuu noqday hal garaan ee dibi hal marka hal garaan dhaga raadina ee ka tin kan waxa ka dhiga afar garaan ka dhiga maadaama ka tin qayb doona qadmaha way ka jiidayaan oo ka go'a marka waxay isoo baxay geedkan lahay ka tii waa laba dhago iyo iyo koora way waxaal ha dhagaa TikTok lagu maro waa qosla walaa dhagaa TikTok maxay tahay dhabsbinaar xamar rahime marka sidaas u yala oo isku qurxoon yahay maxamed laakiin koorta leey ka qaadanayna koortiis way yartahay koortu waxa waa 8 riigeen qadan faantiin koorta leey ka qaadanay dhagaa laakiin dhagaa inta say qaadanay insha Allah marka waa kaasa koorta la soo bixinaa koorta waa la soo bixiyay waa grama hada dhagayhiisa ii katiinka iyo muxuu heeday dhagaa wuxuu noqday ii koorta hawa laba dhibic todoba noqotay marka adii katiinka lagu daro waxay noqday shan dhibic sideed ana shan dhibic sideed uma soo bixin waxa u soo baxay shan garaan kale inaan gato walaal saa u daaralay walaal dahab waa iska dhibban yahay marka waxa waa shan dhibic todoba noqday sideed uu noqdaa dhahay marka waxa dhahay koorta la igareeb dhagahan igareeb dhagiyada asu qabanay kaas isiiya dhahay marka waxa waa ee koorta aleesina dhagaha laga reebo dhagayada intusayko intusaykaas qaadanina insha Allah marka way qasay gabdha qaar waxay deen baa ay taa soo qaato ina dahab jili waan in isku haleey ma jirto nin leey ma wax aroostay walaal naftiin wax aroosan nin kaliye wax aroosanina ana wallahi ninka ka taga iyo waxaas nin tahay gelin nin faantin hada wax shareysteen waxas way idin ku dhacaayaan marka waxa sameysaa nin kaliye waxba ha aroosan naftada ina hormar gaarsii kartid u arooso gabdha qare nin ninku way gaadayto ninku waa ka taa ninkaasi dhaxan soo keentay laakiin ninka waa ka taga niyada hagelin ma fahantay marka laakiin waxa sameysaa in adi ahaan nafsad ahaan wax aroosi kartid naftada hormar gaarsii kartid oo aroos ma aha nin kaliye waxba aroosan nin faantin inta saydin sheegay la gabdho ee team ay witan waa idin salaamada dhaafka qaali waaye lixdani umur waa 3 iyo lixdani 4 ee waxa waa kisto markoo dhaaf ku soo raqiisa ani bishaan ay jid waa joojira soo bilaabarawo soo hadu bilaabo tan waa iska joojiyaan faati soo ku taqaani waxa waa 4 bi aan laga raasoba markoo waa joojiya soonki ee waxa bilaaba soo kadib insha Allah sawjeedii hawa dib 8 waaye waxa dhaa marabo adana waxa la soo bixiyay waa ka saakan la soo bixiyay ee dhagaha city iyo koorta city intaana isku qaada katiin dhagahaas u jeediyay caleemaha wareega leh iyo maxay idii koorta sir waxayna qatay dhibic 8 riga laba koorta yarista qaba dhibic 8 riga laba kabarna qadar ma yadi ka waxa wagada kartaa ku dhayn faanti marka waa ka saakan waxa la saaro waa oo maxuu heeday midka xohay kan ha abalo haa midka tufaaxa u haa waa hawa koor ii dhaga waay wi gram is gram ma dhahay koorta oo qurxbaanta midka abalka dulub ka cisan yahay waay wuxuu noqday 6 gram oo noqdo juus xabad la jirin faantariga hata lama jirto ee waxa waa abalka waay tufaaxa waay dhagaha waxa waa dhago laba dhagood iyo hal riga waa 6 gram dhaqay culus yiin sabaha saaydu culus yiin katin ku majro do katin ku yurla beeri halad ma frantigis waa ilo waa ma frantigis waa dhahay frantigis waa dhago koor i frantigis waa oo eh ay abal ka tufaax hada lagu kacsan yahay waa halaga soo seena wuu cusub yahay ee waxa waa ki waayo ee singapore waa duwe ma dahabka duwe ma aqa singapore waay marka waxa waa 63 garaanka laga seena isku dhuf abaawada qaranka kula tarso qaado 63 xisaabso hadaba baantina ay abartay macaanaysna barkada korka lagu soo qoray qorta mid koo qol waxa arkay walaahay boqorada allah boqorada idu saadheen faantin idan waxa isku shan garaan dhibic hal waa asna waxa waayo laba dhagood iyo riiga waay
هذا حنا لتسوى بقرة دوليدين هو قعنتي دار ساري دقو يو حواي فرانتي يو كورا واي كتي ليكا مقامر قاسين وحوا كانا كشتو غرام ير شان غرام لبيع حلو نقضي فرانتي قسيدة سو يالا سو قرح سماها كالسك عرق أبا وعلى سارة اي غرام واني أنا وين السك غرام واجع لدو وحالعك وسو قوان دوزاني سو قرح شان جاكتي بو امان انفانتي مركوا كاساكو محو نقضي وود قيدك قلدمي حارة داري دمي وي دارتي وحارة دار وي داري سادة قيدك غرام كواتي قاني سو ما maanta falaashka ma sheedin fiidiyowga hore abeel ahay falaashka ay sheedna kan falaashka ma sheedin shan kan aad dibi halu noqday geedana u jeedin waa buug aku dhaay faraa dahab wax ma ka taqaan waa yaabnaani hooyo iya dadkii markii aroos aad iskan gashay abaa isoo fiiri abaa faraha i xanuuna wiiliga wanu dhahay abaa dhaga maanta way xanuun aanta xanuun ay u soo boodo wiiliga ma u dhahay geedan walaa qadar waaye أو يا هادك شريت وارد لعقر رقيسة وهلا جالس سينا أفر دولار إيش تحت دولار لا واي أجدين قرص ما واي بق واي ده والله ملازمة والله بكار وحليك وأركي هذا السوق قداد وحلي أركي ما مرك جوار أبايا جذني سبحان الله كلا أدوه بحام بقت ذهب للوم ملايا واي مركي أروس أز بقى هذا محاك في عن يوحى كلو أركي سد سبته واي كتين دغو koro inta aan miqoora wiilka muxuu dhahay horta 24 doro muu dhahay 24 doro dhahay ha waa jeedii waxa waa ka tiin ee kortiisa iyo farantiis wax sid isqaba waayo oo jeedii saa qurux samaha dahab wax ma ka taqaan dahab la loo mooda ilaahay amarkiis ku yaab male marka afaare ilaahay waa soo fiiri maanta waxana meega qaadi kartid waa afaaraan dahab madal ka qaatay lacag fiican ugu fadhiyo marka waxa soo fiiri waxna meega qaadi kartid aba ish cadawga iskaga jibinaa geedaaneeti ayaanta dahab loo ma qaato aroos bugtaan la iska qaataa mid kaana abjeediin asana waxa waaye baastum koyoon ma la asana waa bug dahab ha u maleeynaa bug waa asana laba doora laga ijaara marka waxa dahab ka mar wax qarqaysa male gabar baa adres kan duweeyay ma dahab ku xidir aba garaamka $100 waaye gabar kale waxa xidir komitee ka arkay Kenya garaanki waa $100 hammar alxamdulillah rabbi alamad ilaaha noogu dhigay dahabkeeda raqiis dadka yar rub dahabkiin ma qabaay soo sheega ee kana u jeedid bugta xawa dhagay waxa faraanti waaye bug leeyahay bukoonima lahay marka saxaabay gabagabada fiidiyoga soo gaar fi amaan la bye.